iska xusatay adiga ma waxaad ilowday in aad tahay qof karaamo leh ma waxaad ilowday in aad tahay qof muhiim u ah dunida uu korsaaran yahay noloshaada dhamma waxaad ku soo koobtay in marna aad ciyaarto marna aad seexato noloshaadi dhamma waxaad ku soo koobtay in ciyaar xaafadeed aad dawsocotid noloshaadii dhamma waxay ku soo koobmatay in marna qad aad isticmaalid marna aad hurid maxaa ku helay akhi aan oft adduunka dhan baa ku sugaya dadkaagii dhan ayaa ku sugaya waalidkaagii ayaa ku sugaya dalkaagii iyo dadkaagii ayaa ku sugaya adiga adiga ma ilowday inaad tahay qof muhiim ah adiga ma ilowday in aad tahay aabbaha iyo hooyada berito adiga ma ilowday in berita lagu dhigi doono aabbe iyo hooyo ma ilowday maxaad u fadhidaa maxay noloshaadu ugu kooban tahay in marna aad seexato marna aad ciyaal dhallinyaro ah aad ku dabaxarato noloshaada maxaa ku soo koobay in ay suuqa fadhiisato ama darbiyada ay fadhiisato maxaa ku helay adiga istaag adigu waxaad tahay qof muhiim ah waxaad tahay qof dhulka uu dulsaaran yahay muhiim u ah adiga maxay tahay waxa facaaga kaa reebay adigu maxay tahay qofkan maanta horumaray ee gaariga ku socda waxa uu ku dheer yahay adiga adigu adiga ma weydisay qofka kale aad u jeedo ee maanta gaariga ku socda ee nolosha fiican ku jira muxuu adigu ku dheer yahay ma xisaabisay xibnaha uu ka kooban yahay ma xisaabisay in uusan waxba uusan ku dheereen ma dareentay in qofkaasi dadaal badan uu sameeyey haddaba uu arrintaas ku gaaray adiguse haddii isaga bini aadan ah dadaal uu sameeyey adiguse maxaa kaa reebay in dadaal ceenkaas oo kale ah aad la imaado noloshaada dhamma waxay ku soo gabagabowday in aad marna qad isticmaashid marna aad hurdid marna aad ciyaartid noloshaada dhamma intaabay ku soo koobtay adiga adiga in adigu ay muhiim tahay miyad ilowday ma og tahay adiga ama ma waxaad ilowday adiga in qof kastoo bini aadan ah ee maanta dunidan korsaaran adiga oo kale uu yahay balse ma og tahay inuusan ilaahay dadka adiga kaa soocin aad adiga ilowsan tahay qofka bini aadanka kaa soocay adiga maxaa kugu dhalin waayey in aad ka fikirto maanta dunidan aad dulsaaran tahay in adiga ay kuu baahan tahay adiga aamin in wax walboo dunidan dulsaara qof bini aadan ah uu gacantii ku sameeyey dunidan oo aan isnayn ayuu qof bini aadan ah dhisay haddii qofka bini aadanka ah magaciisa la yidhaahdo caasho iyo xaliimo iyo xasan iyo cabdi la yidhaahdo adiguna magacaaga soo sidaas oo kale ma aha soo adiga indhaha uu leeyahay soo malihid adiga waxaaba la arkaaba in qof guur gaaray maanta dunidan uu joogo haddana xibnaha uu leeyahay xibno ka badan adiga aad leedahay balse adiga adiga ayaa haysta ee istaag standard adiga waxaa tahay qof muhiim ah adiga waxaa tahay qof kaloo baahan yahay you are important one the world needs you standard adduunka adiga ayuu kuu baahan yahay istaag dadaal dheer samee wax baro dadaal standard don't see why are you sleeping maxaad hurdaysaa adiga standard maxaad u fadhidaa whom are you waiting for stand up brother stand up sister stand up istaag the world needs you adduunka adiga ayuu kuu baahan yahay akhiyaan waqti adduunkan adigu la-aantaada waxba ma aha istaag istaag tijaabi awooddaada istaag tijaabi awooddaada stand up akhi stand up istaag